wararka ka imaanaya deegaanka Bulucle ee duuleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa ku waramaya in maanta halka laga dareemayo xiiso dagaal oo u dhaxaysa Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Galmudug oo halkaasi gaaray. Al-Shabaab ayaa horay u maamuli jiray deegaanka Bulucle, inkastoo ay isaga baxeen deegaankaasi. Hadda waxaa maamulaya ciidamada ka tirsan kuwa milatariga maamul goboleedka Galmudug deegaanka Bulucle. Wararka maanta halkaas laga helayo ayaa sheegaya in deegaanka laga dareemayo xiiso dagaal oo u dhaxaysa ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa Al-Shabaab oo ku sugan duleedka deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in mar kale dushooda lagu dagaalamo, maadaama Al-Shabaabkii deegaanka ka baxay aysan halkaasi ka fogeyn, ciidamada Galmudugna ay samaynayaan dhaqdhaqaaq mar walba ay kula dagaalamayaan Al-Shabaabka ku sugan duleedka deegaankaasi. Taliyaha nabad sugidda Galmudug Cabdullaahi Cabdi Raage ayaa sheegay in Al-Shabaab ay deegaanka kaga carareen saanad ciidan, dhowaana warbaahinta ay u soo bandhigi doonaan. Saraakiisha ciidamada hoggaaminaysa ayaa sheegay in Al-Shabaab ay cabsi ay ka qabaan ciidamada Galmudug ay ku kalliftay inay isaga baxaan deegaanka kadib markii ay maqleen in loo soo socdo. Weli wax war ah kama soo bixin Al-Shabaab oo ku aadan sababta ku kalliftay inay banneeyaan deegaanka Bulucle ee gobolka Galgaduud.